magaaladani waa Kigali, caasimadda dalka Rwanda. 1994 waxaa ka dhacay dagaal sokeeye oo ilaa 800 kun oo qof lagu dilay. Waxaa islaayay labada qabiil ee dega isla wadankaasi, Hutu iyo Tutsiga. Qormo xiiso badan oo koobaysa taariikhii qowmiyadaha Hutu iyo Tutsiga, waxyaabihii sababay ciddii ka dambeysay, iyo sidii u dhacaysay cadacdadii xanuunka badneyd xasuuqii Rwanda 1994. Kagabawo barnaamijkeennan kooban. Xasuuqii Rwanda waxa uu ahaa mid ka mid a kuwa ugu ballaarnaa dunida soo mara. Waxa uu ka dhanaa qowmiyadda Tutsi ee dalkaasi ku dhaqan, iyadoo ka dambeeya qowmiyadda dalkaasi ugu tirada badan ee Tutsigu, muddo lagu qiyaasay 100 maalmood gudahood oo ka bilaabmisay 7 Abriil 1994 ilaa bartamihii bishii Julaay ee isla sanadkaasi. Ayaa dad lagu qiyaasay 800 kun oo qof lagu xasuuqay dalkaasi, oo noqonaysa 20% tirada dadka dalkaasi ku nool ee Rwanda, isla markaana 70% qowmiyadda Tutsiga ee la bartilmaameedsaday. Xasuuqu waxa uu ahaa mid la qorsheeyey oo ay ka dambeeyeen dad mansab sare leh oo ka mid ah siyaasiyiinta dalkaasi oo lagu magacaabi jiray Akasu, kuwaas oo ahay jagooyinka ugu sarreeya dowladda. Saraakiil ciidamada ciidanka qaranka jabhada ku xidhnaa dowladda oo ay ka mid ahaayeen Interahamwe iyo Imbuse Mugabe, iyo weliba dadka rayidka ah ee qowmiyadda Hutuga. Hutu iyo Tutsi gumaysiga koor dadkii ugu horreeyay degay meesha hadda lagu magacaabo Rwanda waxay ahaayeen Tawa. Waa koox ka mid ah dadkii asalka u lahaa deegaankaas, ahaana ugaarsatay iyo qaraabsato, kuwaas oo soo degay wakhtigii u dhaxaysay 3000 BC ilaa 8000 BC, maantana waxay baaqi ku yihiin Rwanda. Intii u dhaxaysay 700 BC ilaa 1500 AD, kooxa ka mid a Bantu ayaa waajiray xagga iyo Rwanda, bilaabayna inay jaraan dhulkii kaymaha lahaa si ay uga dhigtaan dhul beereed. Heshiiskii Arusha ee dalka Tanzania, heshiiska Arusha lagu saxeexay oo u dhexeeyay dowladda iyo mucaaradka RPF, waxaa lagu saxeexay Agoosto 4, 1993 dalka Tanzania, si loo soo afjaro dagaal sokeeye oo qaatay muddo sannada. Heshiiska oo soo agaasimeen wadamada Maraykanka, Faransiiska iyo Ururka Midnimada Afrika, waxaana la isugu keenay dhinacyadii uu heshiiskani quseeyey. Wadaxaajoodii soo bilaabmay Julaay 12, 1992 oo qaatay muddo sannada, waxaa aakhirkii la isku afgartay in la dhiso dowlad ku meel gaadha iyo golo qaran muddo 7 sano gudahooda oo ka bilaabmisa maalinta heshiiska la saxeexo. Muddada dowladda ku meel gaadhka ayna ay ahaan doonto 22 bilood si loo qabto doorasho guud oo dalka oo dhan ka dhacda. Waxaa kale oo la isla qaatay in la dhiso ciidan qaran oo ka kooban 60% ciidamada dowladda iyo 40% ciidamada mucaaradka RPF. Guud ahaan heshiiska waxa uu dhignaa sidii looga wada shaqayn lahaa nabad waarta, dhisidda dowlad ku meel gaadha, isku dhafka ciidamada labada dhinac, dib u soo celinta dadka qaxoontiga ee ku dhaqan wadamada jaarka ah. Xaqiiqada iyadoo ay qodobo badan oo soo jiitamaya sababeen xasuuqii Rwanda, haddana waxaa jira qodobo aad u muhiima oo loo aanayna inay ka dambeeyeen xasuuqii dadka badani ku leedeen. Markii madaxweynihii Rwanda Master Habyarimana oo kasoo jeeda qowmiyadda Hutuga la soo riday diyaarad uu saarnaa isagii saraakiil kale, xaalad ka dhexa abuurmatay qowmiyadaha ugu tirada badan dalkaasi ee Hutu iyo Tutsiga, kuwaas oo isku arkayay dad mansab ku leh bulshada dhexdeeda. Gumaystihii Biljamka oo ku abaalmariyay Tutsiga waxbarashadii reer galbeedka waxba kama jiraanna ku tilmaamay siyaasadii iyo dhaqaalihii Hutuga. Madax banaanadii Rwanda ee 1993 kadib markii Tutsiga la takooray loona mustaafiriyay Uganda, shirqoolkii madaxweyne Habyarimana saacadda marka ahay 8:00 fiidnimo maalin Arbaca 6 Abriil 1994, madaxweynihii dalka Master Juvenal Habyarimana uu kasoo gallaabtay shir uu kaga qayb galay dalka Tanzania oo uu heliyay madaxweynihii dalka Burundi Cyprien Ntaryamira, iyo weliba saraakiil kale ayaa diyaar ay saarnaayeen ayaa gantaal lagu tuuray lagu soo riday kahor intii aanay soo fadhiisan garoonka diyaaradda ee magaalada Kigali ee xarunta dalka Rwanda. Bilkii madaxweyne Habyarimana waxaa loo aaneynayaa jabhadii RPF inay gantaal ku tuuraan diyaaradda ay madaxweyneyaasha saarnaayeen, iyagoo rumaysnaa in Habyarimana aanu fulin heshiisi hore loo galay. Ilaa 1997, madaxweyne Habyarimana oo Hutu ahaa markii uu dalka qabsaday ayaa waxaa laga ilaalinayay Tutsiga inay ka qayb qaataan xukunkii dalkaasi, laakiin taasi waxay isbedeshay markii Agoosto 3, 1997 madaxweyne Habyarimana uu saxeexay heshiiskii Arusha, isagoo uga qeyay awoodaha Hutu uu ku leeyahay dowladda una ogolaanayay Tutsiga inay ka qayb qaataan xukunka, taasoo si weyn ugu cadhaysiisay kooxaha agjir oo Hutu ah. Inkastoo aan si saxa loo ogeyn ciddii mas-uulka ka idii shirqoolkaasi, haddana waxaa inta badan loo aaneynayaa kooxo agjira oo Hutu ah dhimashada madaxweynaha. Muddo 4-6 saac gudahooda kadib burburka diyaaradda, waxaa xukunkii dalka la wareegay kooxo agjira oo Hutu ah, kuna eedeeyay Tutsiga inay ka dambeeyeen shirqoolkii madaxweynaha, isla markaana bilaabay xasuuqa.
bilowga xasuuqaya dhacdooyin xanuun badan kumanaan qof oo tuutsi ah ayaa isku dayay inay ka baxsadaan dilalka iyagoo ku dhuumanayay kaniisadaha isbitaalada iskuulada iyo xafiisyada dowladda goobahaasi oo markii dambe noqda qaar lagu ururiyey lafahoodii mid ka mid a daliilka ugu foosha xumaa wuxuu ka dhacay abriil 15-19-1994 magaalada nairobi romati catholic church oo 60 mayl bari ka hegta magaalada madaxda dalkaasi ee kigali markuu maayarkii magaaladaasi oo ah utuu dhiirigeliyeen dadka tuutsiga ah laga radiyay meelaha barakaysan goobahaasi oo la sheegay inay ku badbaadi karayeen dilku wuxuu bilaabmay iyadoo la adeegsanayay bistoolado qoryo iyo bimbooyinka gacanta laga tuuro laakiin waxa uu si dhaqsa ah isu beddelay faashash midiyo iyo waxyaalo kale iyadoo dadka dilalka fulinayeen ay u kala laayay waqtiyada shaqeeya dilka maydka looma ogolaan in laasa iyadoo lagaga tegayay meesha lagu dilo halkaasi oo xayawaanku ku cunayay sidoo kalena maydanka qaar waxaa lagu tuuray wabiyada iyo harooyinka si farin loogu diro dadka tuutsiga ku noqda etoobiya taasoo ay ku addoocoonayay in asalkooda hore ka yimaadeen etoobiya doorka warbaahinta ee dhiirigelinta xasuuqa warbaahinta oo iyaduna door lexaadle ka qaada xasuuqa ayaa muddo sannadaha wargeyska kaguuru oo uu gacanta ugu jiray kooxaha uutua ayaa faafinayay nacayb horraantii bishii diseembar 1993 wargeyska waxa uu daabacay maqaal cunwan looga dhigay 10 amar ee lagu soo rogay hutuga 10 waxaa ka mid ahaa oo lagu dhawaaqay in qofka hutuga ee guursada qof tuutsi ah inuu yahay dambiilo qaran sidoo kale ciddii ganacsi la gasha tuutsiga inuu yahay dambiilo qaran waxaa kaloo qodobada wargeysku daabacay ka mid ahaa in jagooyinka ugu miyuuseeyay gabi ahaanba ciidanka militariga uu ahaada hutu si loo fogeeyay tuutsiga waxaa qawaaniinta ka mid ahaa qofka hutuga in isbarbar taago mid kale oo hutu ah isla markaana ay joojiyaan ka xumaanshaha dhibta tuutsiga radio telefishon das miles crons oo loo soo gaabay r t l m ayaa isagu 8-dii julaay 1993 bilaabay fariin nacayba iyadoo waqtiyada lasoo bandhigayay heeso iyo waxyaabahan shaxsaafada baalmarsan markii uu xasuuqu bilaabmay warbaahinta r t l m waxay ka ciyaarsay door lexaadle iyadoo ugu yeedhisay tuutsiga katdown the tall treaties hala jar geedaha dhaadheer iyagoo sidoo kale isticmaalaya halkudhigyo ahaa crash the crock roches taasoo macnaheedu ahaa in la dardargeliyo dilka tuutsiga warbaahinta r t l m waxay ku qasbi jireen uutuga inay ka qayb qaataan dilalkaasi ciddase ka qayb qaadan weyda waxaa caqabad ku ahaa jabhadda interhome oo uu soo bandhigi jiray laba darami dooro oo ahayd either kill or be killed dil amaha lagu dilo bixitaanka ajaanibka iyo gurmadkii ciidamada qaramada midoobay maalintii xasuuqu bilaabmay muddo yaro daqiiqada gudahood laga soo bilaabay xafiisyada safaaradaha goobaha diimaha iyo jaamacadaha dhammaantood waxa ay qaar laga guuray dadkuna ay ku qulqulayay waddamada jaarka qaar ka mid ah waxaa qaaday diyaaraha yaryar gurmad air lift oo lagu talagalay muwaadiniinta ajaanibkana ciidamada iyo shaqaalaha oo si dhaqsaa u soo fadhiisanayay arrintaasina waxay welwel ku beertay dadkii rayidka ahaa rwanda kuwii wax dilaayay iyo kuwii la dilayay labadaba gabagabo gabagabadii dhacdada xanuunka badani waxay sababtay dhimashada ku dhowaad 1 milyan oo qof kufsiga oo gaadhay heerkii ugu sarreysay xanuunna ka dhashay meydadkii waddooyinka daadsanaa qaxoontinimo baahsan oo kala fidhisay ehelo badan dhaawaha la xaadle oo quluubta dad badan oo ay masqaxdooda saameyn ku yeelatay dhacdooyin xanuun badan oay u soo joogeen agoomaynta caruur tiro badan gaajo iyo macluul baahsan oo la soo daristay dadkii kaamamka ku jiray iyo cabsi kale oo la soo daristay waddamadii ay qaxoontiga ku ahaayeen saraakiishii dowladda ciidamadii iyo jabhaddii casuuqka qayb qaatay waxay u baxsadeen dhanka iyo jamhuuriyadda dimuqraatiga ee kongo iyo qaramada midoobay oo bilowda aasaaska maxkamad ku meel gaadha oo lagu maxkamadaynayo dadkii xasuuqa ka qayb qaatay maanta waa dembi xadhig ah inaad sheegatid labada bulsho dadka ku nool ruwanda waa ruwandaan wax kale ma jiraan horumarka ruwanda waxaa sabab u ah markii uu go'aanada ugu halista badan uu qaatay bawl kagame waa madaxweynaha waddanka ruwanda haatan dalada dalka haya 8 daqiiqo iyo dhowrka mirir ee barnaamijkeen aan ku baahinay waxa uu soo koobiyay xasuuqii ka dhacay ruwanda 1994.